الكسود ولا على السوشيال ميديا فضلنا ديان نقول اسكت على سبسكرايب صاركم بالكفر ودا وركي وقد دمبي يي قاب كي شل جلين كي دمبي لو قرحي تليا حوق الدلك الصومالي ايا فافاهين ديراد لا سهليا سلا مركاسنا وحا لو ادك سبي خول عادي اه اي الشباب كسو خيرين قرحيو xoolahaasi oo ahaa lood lo' aad u badan isla markaasina la doonayay in lodaasi markii ay soo gaaraan gawaarida uu taliyaha saaran yahay la qarxiyay sidii sabahaatee faahfaahina ayaa kasoo baxaya afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in lo' adeegsaday qarxii uu ka badbaaday taliyaha sidii sabahaatee sidii xalay aan tabinay in ururka al-shabaab ayaa sheegtay qarxaasi isla markaasina sheegay inuu si dirqiya kaga badbaaday taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Master Odawa sidii sabahaatee dawladda federaalka Soomaaliya iyo al-shabaab ayaa siyaabo kala duwan u hadlay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada militaryga ay ka howlgalay deegaanada Janaale ay ka hortageen weerar qarxiyo ay al-shabaab ku soo weeraray kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyay guud Odawa Yuusuf Raage isla markaasina waxyaabaha qarxa lagu soo xiray lo taasi oo noqonaysa sheekadii ugu horeysay abid oo xoolo lagu soo xiro qarax isla markaasina loo adeegsado lo'da inta badan ayaa waxa ay yihiin lo' aanan ka cabsanin gawaarida isla markaasina magaalooyinka caad u dhaxmara sidaasi ayaa lo'da lagu soo xiray isla markaasina xilligii uu soo dhawaadeen lo'daasi ayaa la qarxiyay waxaa halkaasi ku baabay xoolihii loo adeegsaday qaraxaasi isla markaasina al-shabaab ayaa cir iyo dhul adeegsanaya bili aadan inay ka tagaan ayaa iminka xoolo caadiya waxa ay ku soo xirayaan qarax isla markaasina ay doonayaan inay ayaga xoolahaasi iyo dadkii ay ugu talagalay in dhammaantoodba halkaas ku dilaan wararka ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxyadaasi lagu soo xiray laba neef oo lo ah isla markaasina loo la doonayay in lagu dhibaateeyo askarta dowladda federaalka Soomaaliya uu asira halka u dhigaane sidoo kale qoraal ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi la damacsanaa in lagu fuliyo deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose balse la fashiliyay isla markaasina qorshaha uu al-shabaab u ahaa in taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ku dilaan sida ay noo sheegeen ilo deegaanka qaraxyada ayaa dhacay shalay gelinkii dambe balse ma geysan wax khasaaraha ayaa la sheegay keliya labadii naf oo xoolaha halkaasi ay ku dhinteen sidoo kale dhanka kale ururka al-shabaab ayaa sheegtay in halkaasi ay dhaawac xooggan uu kasoo gaaray askar ka tirsan balse uu taliyaha badbaaday dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi waxaana ay baahisay inuu si dirqa uga badbaaday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyay guud Odawa Yuusuf Raage oo ku sugnaa halkaasi isla markaasina qorshaha uu ahaa Janaale ayaa ka mid ah deegaanada dhowaan lagala wareegay xarakada al-shabaab waxaana haatan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada taliya Odawa isla markaasina uu doonayo meelaha ku hareereysan Janaale in ay dib ula soo wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysa oo ciidamada dowladda ay sheegaan inay fashiliyeen weeraro ka imaanaya ururka al-shabaab waxaana howlgallada baaritaan ah ay ka wadaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qorshahani ayaa dad badan aad ula yaabay isla markaasina ururka shabaab ayaa markii ugu horreysa taariikhda waxa ay sameeyeen xoolo xayawaan ah ayay ku soo xireen qarax isla markaasina ay doonayaan inay gudaha usoo geliyaan taasi ayaa cabsi weyn ku abuurtay bulshada ummadda Soomaaliyeed maadaama in xoolo badan ama lo' badan ay gobolka Banaadir dhex jiifaan isla markaasina meel kasta ay maraan waxaad arkaysaa gawaarida madaxda saaran isla markaasina horgoonaya lo' caadi u badan isla markaasina oo askarta ama ilaalada ay ka hor leexinayaan si kastaba ha ahaatee tani ayaa cabsi weyn keenaysa isla markaasina waxa ay soo wadaan ariga xataa in ay ku xiraan qaraxyo isla markaasina u adeegsadaan goobaha ay dadku ku badan yihiin si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay mid ay fashiliyeen ayaga isla markaasina sheegeen inay burburiyeen qaraxaasi al-shabaab ayaa ayagana sheeganaya inuu si dirqi kaga badbaaday taliya Odawa raaca kale wiil 13 sano jir Soomaali ah oo ku geeriyooday cudurka caabuqa 19 iyo qoyskiisa oo warbixin bixiyey wiil 13 sano jir Soomaali oo ku nool magaalada London ee caasimadda dalkaas Ingiriiska ayaa u geeriyooday cudurka caabuqa 19 oo hadda ku sii faafaya meelo badan oo caalamka ka mid ah Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo 13 sano jir ahaa horeyna u qabay cudurka cudurro kale ayaa u geeriyooday caabuqa 19 waxaana wiilkani markii lagu arkay calaamadaha cudurkani la geeyay isbitaal halkaasi uu markii dambe ku geeriyooday qoyska wiilkan yar oo ku noolaa magaalada London gaar ahaan xaafadda Bristol ayaa aad uga naxay geerida wiilkooda qoyskan ayayna u suurta gelin in ay arkaan wiilkooda saacadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa Soomaali badan oo una badan dadda ahaa ayaa dalka Ingiriiska uga geeriyooday caabuqa 19 waxaana wiilkan yar ee Soomaaliga noqday qofkii ugu yaraa ee gudaha dalkaasi Ingiriiska u geeriyooday cudurkan caabuqa wiilkan ee dalka Ingiriiska uu ku sii badanayo cudurka caabuqa 19 ayaa la sheegay in shalay keliya dalkaasi cudurkaasi u geeriyooday in ka badan 400 qof oo waana tiradii ugu badnayd oo hal maalin dalkaas ugu geeriyooday cudurka caabuqa wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu hadlay geeridii naxdinta lahayd ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cabdi
nildareeb qoomada federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa ka hadlay allah u naxariistay geeridii saaga ku timid nuur xasan xuseen nuur cadde oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee ku meel gaarka kaas oo ku dhintay dalkaas ingiriiska islamarkaasna u dhintay caabuqa 19 ee adduunyada halkeeyey khayre ayaa marka hore ka tacsiiday ama tacsi u diray dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumka geeriyooday oo caabuqa cudurkan u geeriyooday sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa marxuumka alle ugu baryay inuu ka waraabiyo jannatulfardowsa islamarkaasina u dembi dhaafo waxaan tacsi u diray ayuu yidhi dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuuma nuur xasan xuseen nuur cadde oo ku geeriyooday magaalada london ee dalkaas ingiriiska waxaana allagu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii uu samir iyo iimaanna ka siiyo ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali khayre nuur cadde waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii nofembar ee sanadii 2017 xilligaasi uu dowladda ku meel gaarka fadhigeedu ahaa magaalada baydhabo marxuumka ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare ahaa tan iyo 2009kii ka hor wuxuuna muddo dheer madax ka ahaa ururka bisha cas ee soomaaliya haddaba haddii aan taariikhdiisa dul marno allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ra-iisul wasaarihii hore xasan xuseen nuur cadde oo magac dheer ku leh ummadda soomaaliyeed waxa uu dhashay 16kii febraayo sanadii 1937 waana ra-iisul wasaarihii 20-aad ee taariikhda soomaaliya soo maray nuur xasan xuseen nuur cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreeyay uu qabtay ka bilaabay qeyb kastamka oo uu sargaal ka noqday sanadkii 1982 sano ka hor madax banaanidii soomaaliya waxaana uu ka mid noqday saraakiisha booliiska caalamiga ah ee interpol sida warbixinta lagu sheegay tababar ciidan oo dibadda ah waxa uu u diray madaxweynihii jamhuuriyaddii soomaaliya maxamed siyaad barre kadib markii soo dhammaystay waxa uu daraaseeyey kulliyadda sharciga jaamacadda ummadda soomaaliyeed iyo iskuul lagu magacaabo fiskalow oo ku yaala magaalada roma ee dalkaasi talyaaniga waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii kacaankii ee 1991 dalkeena uu burburay burbur galay waxa uu noqday xoghayaha guud ee ururka bisha cas ee ummadda soomaaliyeed 22-tankii nofembar sanadii 2017 madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee lagu soo dhisay kenya cabdulaahi yuusuf axmed waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay nuur xasan xuseen nuur cadde kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii cali maxamed geedi 19-tankii oktoobar isla sanadkaasi marxuum nuur xasan xuseen nuur cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaanka kumeelgaarkii ahaa waxa uu waqti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood 31 wasiir 11 wasiir dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen ayaa layidhi 17-dii December waxa uu isbeddel lagu yeeray xukuumaddii ka koobneed 73-da uu ka sameeyey waxaana uu magacaabay xukuumadda cusub oo lagu soo koobay 17 wasiir 5 wasiir ku-xigeen iyo shaqsiyaad ka baxsan baarlamaanka xilligaasi allah u naxariistee marxuumka 10-kii Janaayo waxa uu wasiirada cusub waxaa ansixiyeen baarlamaankii kadib markii loo codeeyey oo codeyn loo sameeyey kalsoonida lagu siiyey 223 cod waxaana kasoo horjeestay 5 xildhibaan iyo 2 mudane oo ka aamusay nuur xasan xuseen nuur cadde allah u naxariista waxa udub dhexaad u noqday wadahadaladii dhexmaray dowladda kumeelgaarka iyo garab ka mid ahaa maxaakimtii ee saldhigtay jabuuti waxaana ugu dambeyntii la dhisay baarlamaan ka kooban 3 dhinac oo kala ahaa dowladdii kumeelgaarka ahayd maxkamadaha iyo dadka dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqa bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu qabtay sanadii 2007 waxa uu baneeyey sanadii 2009kii kadib markii jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ee sheikh shariif sheikh axmed oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib magacaabay cumar cabdirashiid cali sharmaarke allah u naxariistee halkaas ayaan kusoo koobeynaa waxaana tacsi u dirayna ummadda soomaaliyeed gebigoodba dhinaca kale soomaaliya oo laga cafiyey lacag ka badan 1,400,000 oo dollarka maraykanka kadib war saaka kasoo yeeray wasiir beyle waa farxad aad u weyn ayaa la yidhi shir qaatay ku dhawaad 10 saacadood oo mareegta internetka ah looga yaqaano video conference oo ku dhex maray mas-uuliyiinta u hogaamiya wasiirka maaliyadda soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale beyle oo wakiilo ka socday dalalka ku bahoobay baris club ayaa looga wada hadlay muhiimadda ay xilligani soomaaliya u leedahay in dalalka ay ku midaysan yihiin baris club ay soomaaliya ka cafiyaan deymihii lagu lahaa islamarkaasina 1 bilyan in ka badan iyo 400,000 dollarka maraykanka wadahadal ku bahoobay naadiga waxaa la yidhi wadamada ku bahoobay naadiga baris club ayaa ku bogaadiyey soomaaliya in ay soo gaarto heerka go-aanka qaadashada iyadoo ka mid ah dalalka saboolka ah ee lagu leeyahay deymaha faraha badan ee samata bixinta loo maro hanaanka loo soo gaabiyo
HIBC ayaa la yiri war saxaafadeed ka soo baxay dalka Paris Club ama dalalka ku gobay Paris Club ayaa lagu sheegay in dalada ay sameysay Soomaaliya ay ku hoggaamisay in Soomaaliya ay ka cafisay lacag dhan 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka, taas oo guulo weyn ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yiri wasiir Bayle. Go'aanka ka soo baxay wadamada ku gobay Paris Club oo dalkeena loogu cafiyay lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, mid ka mid ahayd deymaha lagu lahaa Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waan uga mahadcelinayaa tallaabadaasi oo ay qaadeen Paris Club, waxaana ka rajaynayaa inta dhiman ay naga cafin doonaan. Taasi waxaa yiri wasiir maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Baylaxaaf. Dalalka Jarmalka, Biljamka, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Netherland, Norwayn, dalweynaha Ruushka, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club ayaa goobjoog ahaa shirkaasi, iyagoona ay ku weheliyaan wakiilo ka socday dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka IMF. Tallaabadani ay qaadeen dalalka ku midaysan Paris Club iyadoo daba socota toddobaad ka hor markii hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka saamaxeen malaayiin dollar oo lagu lahaa, islamarkaasina guulo waaweyn ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarka u xirtay in deynta laga cafiyo Soomaaliya, islamarkaasina Soomaaliya ay deyn qaadan karto, islamarkaasina heli karto malaayiin dollar ama malaayiin dollar oo lagu maalgashto, islamarkaasina imaan karaan shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo halkaasi dhaqaale ay ka samayn karaan. Dadka daraasaya dhaqaalaha iyo horumarka wadamada ayaa waxa ay leeyihiin Soomaaliya haddii deymaha laga cafiyo, muhiimadda u gaar ah ayaa waxay tahay dalka inay imaan karaan ajaanibta iyo ganacsatada iyo wadamada adduunka ugu qanisan, islamarkaasina dhaqaale gasho karaan. Ma aha keliya adiga inay dhaqaale ka raadiyaan, ee waa aan wada faa'iidaysano mar haddii shirkadda biraha samayso kala tusaale laga furo dalka Soomaaliya, waxaa halkaasi shaqo ka helaya kumanaan shacab ah, islamarkaasina biraha lagu iibinayo wadamada dariska ah iyo gudaha dalka. Taasi ayaa keenaysa in dalka uu hormaro markii shirkada caalami ah ay gudaha dalka ka furtaan. Si kastaba ahaatee, waa guul u soo hoyatay mucaarad iyo muxaafid, caruur iyo waayeelba ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo socda 100 ka 200 oo sano inta adduunyada ay jirto ama Soomaaliya ay jirtaba.